hogaamiyaha suuq iyo barakac baahsan u geystay dadkiisa oo lagu xukumay 10 sano oo xabsiga kadib markii lagu helay dambiye ka dhana xuquuqda aadamaha. Haddaba hogaamiyahan aynu ka hadlaynaa waxa uu yeeshay sifooyin kala duwan, kaasoo ay ka mid ka yihiin xatooyo, hanti dadweyne, musuqmaasuq, kufsi dil loo geysto dad maatiya, iyo dad lagu dilay oo ka badan 150,000 oo qof. Sidoo kalena waxa uu shaqsigan aynu ka warrami doonaan warbixinteenan ku dul eegi doonaa uu ka qayb qaatay dagaallo sokeeyo dalalka dariskiisa ka dhacay iyo sidoo kale dalkiisaba. Charles Taylor waxa uu dhashay January 28, 1984 Artigon, Liberia ayaa uu ku dhashay. Waxaanu ka soo jeedaa qoys ka mid ah dadkii loo oran jiray American Liberian. Aabihii wuxuu ahaa garsoore Taylor, waxa uu waxbarashadiisa aasaasiga ahayd ku soo qaatay gudaha dalkiisa. Taylor waxa uu sidoo kale waxbarashadiisa sare ku soo qaatay dalka Mareykanka isagoona dhiganaya kulliyadda Bentley Welton Manchester. Sanadkii 1977 waxa uu shahaado ka qaatay kulliyadda dhaqaalaha. Ku soo noqoshadiisa Liberia, Taylor waxa uu ka mid noqday shaqaalaha dowladda waxaana loo magacaabay agaasimaha maamulka adeegyada guud ee madaxweyne Samuel Kiidu, kaasi oo xukunka kula wareegay afgembi dhiig badani ku daatay sanadkii 1980. Doorkan, Taylor waxa uu mas-uul ka ahaa maaraynta dowladda wax soo iibsiga iyo hantida. Sanadkii 1983, Du waxa uu Taylor ku eedeeyay inuu lunsaday ku dhawaad $1 million oo ka mid ah maaliyadda dowladda, waxaana uu waajahay dacwad lagu eedeeyay xatooyo hanti dadweynaha. Taylor waxa uu ka cararay dalkiisa hooyo waxaanu amba baxay oo uu galay dalka Mareykanka 1984, waxaana lagu xidhay Manchester oo ah goobtii uu waxbarashada ku soo qaatay. Laakiin waxa uu suura gashay inuu ka baxsado sanadkii 1985 iyadoo aanay jiran xaalado daahsoon. Kadib waxa uu dib ugu soo muuqday dalka Liibiya, halkaas oo tababar ciidan iyo taageero uu ka helay madaxweynihii dalka Liibiya Macamar al-Qadaafi. Bishii December 1988, Taylor waxa uu hogaamiyay jabhad wadani ah oo qaranka Liberia, duulaankii Liberia ay ku qaaday Cote d'Ivoire oo bilaabay dagaal sokeeye. Bishii December 1988, Taylor waxa uu hogaamiyay jabhad wadaniga qaranka Liberia, duulaankii Liberia ay ku qaaday Cote d'Ivoire oo bilaabay dagaal sokeeye. Sanadkii 1990, ciidamadiisu waxa ay u dhaqaaqeen duulaanka ay ku yihiin caasimadda Monrovia. Si kastaba ha ahaatee, kala qaybsanaanta gudaha ee jabhadda ayaa soo ifbaxday iyo kooxo ka soo horjeeda ayaana Taylor ka hor istaagtay inuu qabsado caasimadda. Dagaalkii sokeeye ayaa sababay dhimashada in ka badan 150,000 oo qof iyo barakac ka badan kalabar dadka Liberia. Muddadaasi waxaa soo farageliyay ururka bulshada dhaqaalaha galbeedka ee Afrika ee ECOWAS oo ciidan nabad ilaalin u soo diray. Iska horimaadku waxa uu u gudbay dalka dariska leh Sierra Leone, halkaasi oo Taylor lagu eedeeyay inuu taageeray jabhadda Revolution Unit Front oo uu jabhad ku caanaa in ay geystaan gaboodfallo iyo ka ganacsiga mukhaadaraadka. Heshiis nabadeed oo la gaadhay 1989 ayaa horseeday doorashooyin. 1979, Taylor waxa uu ku guuleystay cod aqlabiyada isagoona helay 577 codadka. Dadka dhaliilaha ayaa ku andacoonaya in doorashadaasi ay ku hareereysanayeen kushubasho iyo wax istabamarin. Madaxweyne Taylor waxa uu xoojiyay awooddiisa isagoona dib u habeyn ku sameeyay ciidamada daacadda waa maleeshiyadiisa. Madaxtinimadiisa waxaa lagu baadisoocaa rabshado istaba jooga, musuqmaasuq iyo xadgudubyo xuquuqda aadanaha. Taageerada Taylor ee jabhadaha Sierra Leone ayaa horseeday cambaareyn hor leh oo caalami ah iyo cunaqabateyn ay qaramada midoobay saartay. Sanadkii 2003, Liberia waxaa ka dhacay dagaal sokeeyo kale, iyadoo oona uu jiro cadaadis isu soo tarayay iyo eedeynta maxkamadaha gaarka ah ee Sierra Leone ee dembiyada dagaalka. Taylor waa uu iska casilay xukunka, waxaanu magangeliyo ka dalbaday dalka Nigeria. Si kastaba ha ahaatee, bishii Maarso 2006 kadib cadaadis caalami ah oo la saaray Nigeria
ayaa waxa ay aqbashay in ay u gacan geliso Taylor maxkamadda dambiyada caalamiga ee adduunka balse waxa uu isku dayay inuu ka baxsado waxaana loo gudbiyay maxkamadda gaarka ee Sierra Leone. Maxkamadeynta Taylor waxa ay bilaabatay Juun 2007 ee maxkamadda dambiyada ee Hague. Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay kiis ay ku lug lahaayeen 19 qof oo markhaati ah iyada oona ay faahfaahin ka bixiyeen dambiyo argagax leh oo ay ka mid ka yihiin dil, kufsi iyo askarin loo adeegsaday caruur. Difaaca Taylor waxa uu bilaabmay July 2009 markaas oo uu dafiray dhammaan eedeymaha iyo eedaha ka ganacsiga mukhaadaraadka ee Diamond-ta. Bishii Abriil 2012 Taylor waxaa lagu helay dambi ah inuu gacan ka geystay dambiyo dagaal iyo dambiyo ka dhana xuquuqda aadamaha. Inkasta oo aan lagu helin inuu si toos ah u amray dambiyadaasi, Taylor waa loo diiday inuu ka rafcaan qaato xukunka ay ku xukuntay maxkamadda dambiyada caalamiga ah. Waxaanu haatan ku xiran yahay xabsi ku yaala dalka Ingiriiska oo uu ku xukuman yahay 10 sano oo xadhig ah. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121